بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ملك استوت شوكتان با وحن نقول سلام يا سلام تسلام كو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلي احنا كان عاو كغا هاد الدورة ان ارمكو سابسان اللي بانا دي حلنا ان sida aan la wada socoteen waxa aynu ka war haynaa inay niman xildhibaan xiran yihiin kulliba arrintaas oo xadhigeeda iyo mas-uuliyadeedaas uu lahaa wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahi. Xalay maalintiina uu ahaa warhabar habeenkiina waa oday oday xildhibaan kasoo jeeda beesha carab baan rabaa anigu inaan ka hadlo arrintiisa caawa. هل مرة أخرى أنا كهضلي إن وحلا يا حي محمد كاهين إن ينبيحي لبضبا waxaa ku tallaabsateen sharcigii dalka in la dumiyo oo weliba laaluush ku bixisaan sidii loo duminayo. Waxa aa soo ururiseen oo lacag u adeegsateen weliba inaa uu saciid leeyahay xildhibaanadii oodu inay hargeysa yimaadaan adigoo ka codsaday inay xildhibaanada xiran xasaanada ka qaadaan. Bar ku yeelay iyo bar aan ku yeelinba way leeyihiin. Intii ku yeeshayna ilaa hadda kooramka u buuxsamila oo hargeysa ayay ku joogaan. Waxaan leeyahay maxamed kaahin waxaan leeyahay ina bixi waxa aa wataan waa wixii laysku dili jiray haddii arrintaa rag idinka yeeleen annaga beel ahaan kaa yeeli mayno. Marnaba haddii tallaabada aad qaatay ku hirgashana mid kala dambeynaya ama loo kala dul qaadanaya maaha. Xildhibaan Cali maaha sida runta ah nin la qiimo fudud. Waxaan u haysanaa
inuu maxamed kaahin iyo nabi xiba nagala kaga qiimo badan yahay. In badanna waxaan sugaynay bal waxay tallaabada qaataan noocay tahay. Waxaan maanta haddaba idiin sheegaynaa xildhibaanka shacbi baa soo doortay, dad baa doortay, beelaa doortay. Haddii aad sharci darro u marto inaad xildhibaanimadiisii iyo xasaaradiisiiba aad ka qaado, wallaahi waxaa imanaysaa maxamed kaahinow inaanad adiguna hargeysa joogahay. In badan baanu xushoonay, in badan baanu aamusnayn, in badan baanu dulqaadanay. Saamigii beeshu lahayd markii laydin weydiin waayey ees kaga takri fasheen, ees si walba ka yeesheen, waxaa maraysaan kuwii codka iyagaanu kula soo baxnay inaa iyagana usoo dhigataan oo tidhaahdaan xilalka laga qaadaya, xasaanada laga qaadayaa, xildhibaanimadii baa laga qaadayaa. Taasina waa tii laysku dilay. Hadday taasi dhacdo waa loo wada joogi, maxamed kaahina wadan habar jeclaa baa noqon, hargeysana wallahi kabalaan baad kaga baxay. Ina biixo wadan nirkaa samataraad noqon, waxba la isku qarin maayo. Bal xiniyaha leedihiin iyo raganimada leedihiin, bal sharcigii idinka haysta oo meel walba dalkii idinka ayaa xukumo ah, bal xiniyihiinu wakaa halkaa ku xidhanay, bal ku dhawaaqa in xubinnimadii laga xayuubiyey. Ha loo wada joogi ee ku dhawaaqa hadduu Ilaahay rag idinka dhigay oo xiniyey idin siiyey. Annaga xildhibaanada soo urursatay ee dood weyne kasoo kaxaysa, iyagaa yaqaana haddii xildhibaanadoodu xasaanada ka qaadayaan, afkooda kama soo bixi karto ninka arabaan xildhibaanimadoodii ka qaada. Hadday iyagu ilmaadiradood oo xiran rabaan inay xilki ka qaadaan oo laaluf qaateen, anagu maaha waxaanu qaadanay maxamed kaahinow. Maxamed kaahin iyo nabi xiba arrintaa waanu dika tigeynaa. Xildhibaanada ood weyne ee harkiisa maanta joogana ee lacagta lagu soo laalushayna waanu uga tigeynaa arrintaas. Waxaan leeyahay xildhibaanada ood weyne laalush aa qaadateen yuu noqonin mid maanta beelaheenu isku soo dhaweynayna kala fogaya. Iminkaba ka digtoonaada ka digtoonaada arrintaas. Haddii aa isla galateen oo ku wada socotaan xildhibaanadiinu inaad xildhibaanada ka qaataan xasaanada oo lacag laydinku siiyey oo inaad sicidinku laalushay oona kaa idinku laalushay, waa kuwaasi labadaan inaad rabir yunisda ka qaada. Laakiin haddii afkiina ka soo baxda ninka arab baanu ka qaadno, ogaada hadalkiinaas idinla fududay waa mid arab iyo habar yuunis kala goynaya. Iminkaba ka digtoonaada, taas waa taas. Inta caqliga fayoow caafimaadka qabtana waxaan leeyahay sideed inanoo laaluf qaatay yaanayna kala dili, iminkaba wax ka qabta. Ok, waxaan leeyahay maxamed kaahin iyo ina bixi hadal wuxuu taagan yahay marka aad ku dhawaaqdid adaa arrimi gudaha ah
inaad xasaanadii xildhibaanimo ka qaadato xubintii xildhibaanimo. Ku talagab ama ciidan hayso ama habar jecla hayso ama jeegaan ururso inaan maalinta la kala gacan lahayn. Ku talagal taas mustaqbalkaaga dambana. Weliba waxaan ku leenahay inay kaahin oo ka talag haddii hawsh kula hawl fudud tahay oy kula yar tahay oodina uu siciid adoo u danaynaya aada maxkamada intaasoo jeer la geeyey markhaati waa loo waayay. Markii markhaati loo waayay haddana waxaad bilowda kaalaya xilka ka qaada ee xubinimada ka qaada. Ma intaad xubinnimo nin araba ka qaadaadna hargeysa taagnaan maxaad kaahinow bal isweydii arrintaas. مصبيحي تاس ما كل صح نقرص مذا تكون كم يسمى نقرص حتى انو يرن هاي معلم تقضي تونان دورشة الدنك الجلين معلم تتقال كعيدنا قام بطنا كو تلقى مصبيحي هو اسكران انا اين كاين ولا اسكران ايا والله انا معلم تاعدنا قبتنا. وحقي هرقيسين النبض لو ذا تشوقي مايو ظلمي قائي عدالة خلاص انتاس او حل اياد بيشكا قاطي دين لقى مكل واي من هين دولة كنوب عربنا حلو حبامو نقطة لكن نكا codka fartayda aan ku keensaday in kibir lagaga qaado xubinimadiisii oo afka rakas kaga dhawaaqaan ilaahay baan ku dhaartay waxay noqonaysaa mid aan la kala gacan lahayn. Waxaqiq dhobog dhobog hore dhabanna haystan bay leedahay awooddii xukuumadda haddaad adeegsanaysaan waxaanu adeegsanayn doonaa anaguna xiniyaha iyaga. Waxaan leeyahay oor cod dheer iyo mid gaabanba qoladan xukuumadda haystee sheegaanta leeyahay arrintaas wixii ka dhaca dhibaato iyo wixii ka yimaadaba waxaa iska leh maxamed kaahin muuse biixi ayaa iska leh. waxa weeyaan arrintaas go-aankeeda anagu meel baan horo ugu tirin inaan nin arabina ka hadal waxay ka yeelaan unaan sugeyni. Waxaan leeyahay anaga arrintaasi waa arrin ugu culus, waa arrin taladeedii meel aan iskaga tiirinay, waa arrin cawaaqib xumo keeni doonta haddii lagu dhaqaaqo. Kulli anagu xukuumadda jeeganta nacasa ka xaysinaysa yeelkii, laakiin anagu
inaanan xil u doonan oon suldaan carabi u doonan oon siyaasi carabi u dooran ayaan talideeda sheegnay. Waxba u soo dooran mayno. Marhatay saddexda xile beeshu hayso ay rabaan ha qaataan, annaga waaba nagu culaysa iyagaa degdegayey ha qaataan saddexdaana ha ku darsadaan. Laakiin mar haddaanu nagaga xarxay go-aanka iyagu wuxuu yahay qof mid aanu codkayaga kula soo baxnay ciyaar inagu taabto, ciyaar in xilkiin xubinimadiisa lagu soo farageliyo. Taasi waa mid yar iyo weyn aanu ka simannahay xabadna haddaana ina kaahin uu nagaga xarxay. Waan idinka digayaa arrintaas. Waxaad ogaan doontaas markaad taa ku tallaabsato, saacada kadib baad ogaan doontaa. Aroorta ku dhawaaqa waxaa tiraa xubinimadii waanu kala noqonay xilli baan Cali Axmed. Aroorta ku dhawaaqa bal inaynu saacada kala maqnaano. Waxaan ku leeyahay oon cod dheer iyo mid gaaban baydu ku leeyahay lafihiina kala badbaadiya xukuumadda jeegaantahay lafihiina kala badbaadiya. Haddii aad diidana lafaheena kala badbaadisa, wixii arrinta aa ka heshaan waxba hayga siinine aruurta ninkaa xubinimadiisii ka qaada. Waxaa kala kulantaana cidna waxba ha ka siinina. Wallaahi waan ku dhaartay nikaahinu naftaadaad been u sheegtay oo musabbixu naftaadaad been u sheegtay. Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda habar jeclay ha ku ciyaarin, ina kaahino ha ku ciyaarin. Wuxuu yidhi Kaleere, iyadoo xornimo baabadaan bohol ka saaraay barsuugaa gurmada maalintan baal hallaa kulae ragga iyagu bilaash uma dhintee buuraha u dumay. Waa xaqiiq inaan ninkaa xubinimadiisu bilaash u dhiman ahayn. Indhihiina arki doona ee wada hawsha ku tallaabsada waxaan leeyahay sharcigii dalka dhulka yaalla saasaa loogu tuntay. Cidda uu qabtaana waa inta aan jeegaan tahayn. Jeegaantu cid kama wanaagsana, laakiin in badan ayay ta shacbiga kale eegayeen ehelnimada iyo tolnimada ay eegayeen. Laakiin waddadaas sii socotaan waa waddadii dhimashada.
waa waddadii geerida, waddada jaagaanta madaxdeedu sii haysa. Waxaan leeyahay anagu shaanina tuuri mayno, laakiin waxaa dhici doonta nin waliba aabihii wuxuu dhalay in la arki doono maalin ayaa dhici doonta. Ina kaahin afkaaga waxaad ka qiratay maalintaad jiiftaantay ee buuraha bariga ah, waqooyiga burco buuraha maalin markii asanabtu gashay ee jiiftaantay afkaaga waxaad ka qiratay in asanab kaa dhaqaaqday intaad cunkari weyday. Waxaad qiratay in habar jeclahay kuugu xiga ay kaa tageen. Waxaad tiri 8 nin ee igu soo haray ee iga tegi waaye isoo badbaadiyey 7 nin baa arab ahaa. Yed baa raggii ka nool ninka mujaahidka lugta go-an la yeed abaalaawata. Haddaba maalintaa tolkaa kaa dhaqaaqay qolada arabna in cidla kaaga dhaqaaqdah arab baa eedtaba loo hal soo badbaadiyey. Waxaan leeyahay wadeecaba ninkii kursiga wadkeeda leh, haddaba ma anigtii hore haddii lagu soo badbaadiyey maanta lagu badbaadin maayo. كان يعني صاحبني بن آدم سلام عليه محمد علي هيبة إن وحلا يا هاي ما أنت عارف تهابر على كاتك تيا تري ولي بري يوسف ريا طاهر وري يوسف راس كي أو ينادى أركان على بيجت كي أي محمد كهيم أفكا آيات كقرات والله ما أنت أكو عربني عدلك على قاعد عم بهاي وأي واحد وناجب السومالي لأنه ملحد. wax allaala wax aad somalilan u leedahay wanaagiba hadday raggaasi og yihiin inaad sidaa tahay maalintaa kuma badbaadiyeen. Haddaba abaalaawo abaalaawo maantaa mididii lagugu gowracay ayaad gacanta ku sidataa markaad xildhibaanka arabtaa taabto eed xubinnimadiisa aad tilaawa xilka xayuubin. Wallaahi gacantaad ku sidataa mididaadii. Tinlaantii cid walba isbarto dismamaanaan soo gaari jirin oo annaga maanta habar jeclay hargeysa isku haysa oo wax lala yaabo. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalilana marag buu arrintaa ka ahaan. Waa la isku furan yahay wixii Ilaahay ka dhigana way noqonaysaa, laakiin maanta lagu kala dambayn maayo. Talada iyada iyo go-aanka iyaguba waa mirkaas. Xildhibaanka haddii xubinnimadiisa la taabto in rag waaweyn ajaladoodu ku go-aan hargeysa dhexdeeda, wallaahi waa naga go-aan. Ninkay hooyadii 2 nin dhashay
isbedaya ama afka ha taagan ama miyuu taagan ama musabbix ha ahaado ama inanka ahina ha ahaado ee hooyadii xiniya leedahay ay nin dhashay wakaa xildhibaanki wakaa xidhan ninka xubinimadiisa ka qaadayo ku dhawaaq adigoo xiniya leh. taas waa taas qoladan tolkane mataanahana waxaan leeyahay warna casiyadan lasoo kaxaystay udweyne laga soo kaxaystay leh xildhibaanaanu xasaanadda ka qaadana war mataanihii baanu maanta mideynayna iyo kala rarin rag iyo dumar baa arrintaa ka qayb qaata. Yay maanta mataanaha aanu mideynayna ka rarin waxaan leeyahay waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa kulli arrin kalaan ka hadli doonaa taa gaar baan usoo geli doonaa haddeer waan kusoo noqonaya laakiin arrintan halkaasuun warkeeda aan kaga baxayaa ninkii hooyadii nin dhashay ee xiniyale wakaalkaa xildhibaanka jooga ninowna lagaama horjooga ninka xubinnimo ka qaadayo waa ninka halkaa jooga وأنا الله يسكبر الدولة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.